السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا أصحابتي دقالي آه رمضان كريم رمضان مبارك ما أنتوا حايدين وذا جريل تشيكن أما الدجاج للدبي أو لوجو دبي برتاع وذا وفرن وبهنين سيدا أنا وسعتان كبلاوني أنا مركور دجاج عن جرجرة أنا بسم الله الرحمن الرحيم مركو غرس دجاج عن جرجرة أنا دجاج وحوسو جريد خارو حلقة يا بمركي دجاج اس وذا أو دمسترن هستان دب كتهاي وما عرفت سيدا وكل ريري بالهاين مركا دجاج مركا جرجرة أيو حان كود هركا سارة دبركا دبركا مركا كسارتو وحوكا عاونا حبناها كلا إني سمارت إس دادايان أو جرجرو بدن بكاغم بحنو شقد وقوين بوا دبركا مركا مركا قوه ريسي دون تحوغي ديري دان كجاري قام قرتي كدبنا وحان سمي دبركا انجاري دبركا لبدا جيس لي كمر هذا دبركا جرتو وحوكو مهارين مركا ان دبركا مطورو دبركا وانا ديفينا وادقا يا قداري وحوان كل حدرا waxaan ka sameystaa chicken stock ama maraq caadi ah oo waxaan ka sameystaa bariiska aan ku karsado markaan dhabarka jaray luguhuma is heysanba luguyaan kala jaray kadibna xabadka soo haray xabadkiina waxaan ka jarayaa garbaha kadibna waxaan ka saarnayaa hilibkaas waxaan ku soo sameysanayaa videoga dambe idin soo gali doona digaagas aan ka saaray xabadka waxaan ku sameyn doonaa diidahayd mo insha Allah aan rooti dhex gelinayo waan idin soo gelinayaa laakiin digaag laba xaba aan jarjaraayo hadda laakiin hal xaba idin soo duubay ee xabada kale waqtigan ku dheeraanayo kaliya waxaan intu saay qaabkan u jarjaraayo ee qaabkan hilibka xabadka ah uga saaranayo marka hilibka xabadka ay ka soo saartay hilibkaas ee waa marka hadda spices-ka marina waa la marinaya laakiin wax kale oo isticmaali doona hadii la hadmi insha Allah waxaan isticmaali doona lugaha ee digaag kale oo dambe xabadkiisa insha Allah kaas jarjaroogiisa midin tusin marka saan u soo jarjaray waxaan sameynayaa waan dhaqaa waxaan ku dhaqaaya qal iyo cusbo ayaan ku dhaqaaya waliba burna xataa waan ku daraaya burka caadiga raashinka wuxuu ka dhuuqaa dhiigo ka dhuuqaa marka safi aanan u soo dhaqay burkii iyo qalkii iyo cusbo ayaan ku soo rugay ayagoo qalalan oo biyo aan taabsiin aan ku rugay kadibna waxaan geeyay meesha sinkiga caadi aan u dhaqay marka digaaga hadda waxaan ku soo daray cusbo kadibna waxaan ku soo daraya hal xabo oo maraq digaaga kadibna waxaan ku soo darayaa xawaaji aan guriga ku sameystay oo isku dar dar waxyaabo badan ka kooban ilaa 7 wax ka kooban filfil aan ku soo daray kadibna waxaan ku soo daray oregano waa optional oreganada huruud ayaan ku soo daray idana sidoo kale waa hadii aad u baahan tahay ku darsan kartaa hadii kale iska dhaafi kartaa waxaan ku soo daray paprika barbarooniga shiidan oo budada ah iyo busbaaska oo ma aragtay nolnol ma aha busbaaska inta la qalajiyo la shiiday oo ma aragta xoogaa muuqanayo budada saaidka ahayn marka kadib waxaan sameynaa gacanta si fiican isugu dhex gelinaya waxa ay dhiman sinjibiisha qoyan iyo tuun aan tuuntay ayaan ku soo dari doonaa hadii ilaahay insha Allah waxaan kale ku soo daraadii laba qaad camal oo saliid ah si ay igu fududaato inay dhex galaan waxyaabaha marinaayo spices ka digaaga marka waxaan sameynayaa safi aan gacanta adiga ha ka hagaranin waxaan inay dhexda ka galaan al rabaa waayo ma jeexjeexin digaaga kadib waxaan ku soo daray sinjibiishii iyo tuuntii isku shiineed waan daboolayaa markaan daboolo ilaa 4 saac qaybta caadiga ah qabowga frinjeerka gisho haddaad frinjeerka haysana banaanka dhigo haddii kale hal habeen baa kuugu baryo frinjeerka dhexdaha ka galaan dheecaanka iyo dhadhanka haddii aad degdegsan tahayna dhimana ku tuuro waa markasta macaani kusoo baxaysaa marka saliida dabka ku soo shubay saliida nooc aad isticmaal kadibna digaagga soo saaray xabad waa in tusay waa u jeeda 4 lugood waaye xabad kala jarjaray tan waxa wayti aniga aan ka baxsanayay aan feeraha ka baxsanayay miheed xabadka digaagga aan ka bixinayay lugaheedii aan soo qaatay waxa kale oo aan ku soo daray inta is dhahay digaagga amu yaraada tii kala xabadkeedii aan la jarjarinin oo macal wingskeedii ama garbaheedii wadataa ku soo daray kadib saana u sameynayaa waa u jeedin dabkan waxaan uga dhigaa dab dhexdhexaad ah si ay biyo ugu dhasho ani digaag inuu ceyriin yahay waa necbahay marka biyahaas waxay ku confirm gareynayaan ama ku xaqiijinayaan inay kartay ayuu ku xaqiijinayaan marka waxa sameeyay dabka dhexdhexaad ah ka dhigay waana daboolay markas biyo soo saareysaa biyahaas ay soo saareysan way ku karinayaan markay si fiican u karto kadib aan waxaan dubeynaa oo dubowgana oo bilaabanaa hadda ruuxiiduna karid iyo dubow yar isku dhex jira because biyaha biyo badan ma ahan
marka waxa la sameynaa laba daqiiqo camalka joogtaba gedi hal dhinac leh si uga karinin, waayo mid waxa ku jirta waaweyn, lugaha ruuxda waaweyn, waa lugo iswato, laba garbood waaweyn ku jirta, laba waxaan ka wadaa garbihii iyo iswata iyo jastigii iswata aha ku jiraan. Marka adiga marka laba daqiiqo joogtid gedi dabkana ha kuugu dhexdhexaad ha ahaado, gadaala dabka zaid uga dheerey doonaa markaa rabno inaan biyaha ka saarno. Marka waxaa la sameynaa walaalaheyga qaaliga ah, marka biyo badan uu dhalo daboolkaa laga deynayaa si biyihii uga dhamaadaan, waa inaa dubnaa rabnaa bahasha maahan oo guduud ka dhigno oo qalayl ay noqoto. Marka had daboolka waa ka dhaafay si biyaha u dhamaadaan, dabkana haaya u geey meesha ugu dambeysa holaca aa u geey gaaska, ma fahanti? Waa kana hadda u jeediin aniga waxaa idin sameynayay si waqtigii kugu dheeraan in kaga caajisanayo idin soo jarjaray, laakiin waxay karaysay muddo badan adi ilaa 10 daqiiqo isku celis waa karaysay. Kadib biyihii waa ku dhameeyay, laba daqiiqo kasta waan gadinayay, waa kana iyadoo hadda biyihii ka dhamaadeen. Markaa maxay maraysaa duboogii saliidii leh kusoo hartay, kaale iska arag maahan oo hadda si usoo gududan oo isugu waxa u dhimayaa. Hadda marka dabka waa daboolan kartaa si isku huurto, waayo maadaama biyihii ay ka dhamaadeen daboolka ha ka fikirin. Laakiin hadday waxaan daboolka uga joojinay biyo badan ay dhashay in biyaha ka dhamaadaan rabnay oo dubowgu noo bilaawdo. Haddana waa kana waan gadiyay si fiican. Adi hadda zaid u jeceshaa qalayl inuu noqoto ku sii deysan kartaa, aan laakiin wax yar kadib waa ka qaada ujeedin si u gududatay, zaid u gududatay. Digaagan foorno ma u baahnaan ku dhaha, qofkii foorno ciil qabay hadaayo inaa foornaysa wax u dhaama malaha, ujeedaasoo kusoo baxay. Hadda kaale iska arag maahan oo waxaa jira video kale oo isla duubay, laakiin 20 daqiiqo u dhaafay laba video aan kaga dhigay. Insha Allah kan kalena berriya idin soo gelinaa hadii ilaahay idmo. Waa ujeediinhe wax kale ma kusoo bixino. Waxaad leeyahay janaalka janaalkiina, hadda cusub tahay welcome, hadda hor u joogta nala sii joog, subscribe-ka ha iloobin, sidoo kale comments-ka iyo like ha iloobin, feedback waa muhiim. Waxaan kaga tagayaa ramadaan kariim, ramadaan mubaarak, assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.